وقبايرون خبرك لعبوا مثلا نين صرخام سن بعض الكساء أو أديك كقرة يا ذو قدر كقيلية وادبيو رسا واتقنا حسا لبوا قرة هذا سينسا نيكاسو لول خبا عاقا كما هيو قدر كقيلية لبوا قرة هذا دبسا لبوا ذا قرة هذا كامر كعلى ليو أيا تنا لبوا كلو دبسا صرخات دو كشبسا يمكن حركة سال ما يرن تلاقو كيلوست أفرت ستشير مركو قارة قات كيوك بدأ بشري لكن يمكن حاليا أبغى حركة سال ما يرو كيلوست جلكست تاسو ودبات مركا قات هنو horta waa geed baas waa geed shaydaana ma fahantay imigeena ragayna magii qaadkii barteen xataa daashadii caanaba carurti ka maratay ninkii qaadka way ninkii qaadka cura xataa reerkii soo dheereey maayo qaadka hadii saa lagu sii wadana magaalada ma laa baas ama baas la yarugu intaas oo bilyan oo qof ayaa masaariifta laga siiya intaas oo ilaahay deyn u qiyaasi karo ayuunba ayuun baa lagaga saaray yaa jaamacadaha lagaga saaray intaas oo indhoola iyo intaas oo curyaamina ayaa laga masruufaa war ma garatay xaqiiqo soo eeg baan ku marka aniga waxay la tahay qaadku khasaare faa'iido buu leeyahay khasaaruhu leeyahay waxa weey nin baa u fariisanaya lixda subaxnimo wuxuu ka kacayaa saddexda caawa kaasuu uu ku khasaaray لأنه وحو قولي أطبان كنو شلون وقادة أما الله أطبان كنو شلون وقادة ودب كنو قول ماي مركا قف كسيدة حولها أعونا أيا قاد كورتا لغا مدركو ميلو قلي ينا قرن مين لغا مدركو با أدي واحان وصدا وافكيك عان تسلق قاري واي مويا أما كلو لو دمو يعني لغا مدركو مركا وحوي qaadku khasaarina uu leeyahay faa'iidana uu leeyahay sistemkii loo cunayay baa dadka ka luunsan qaadku wax tarma leh horta dhibun buu inoo leeyahay imigeena raggeena markay qaadkii barteen xataa daashadii caanaba carurti ka maratay ninkii qaadka way ninkii qaadka cura xataa reerkii soo soo dheereey maayo qaadka hadii saa lagu sii wadana magaalada ma laaba baas ama baas la yarugu makaan waxaan kula tahay in la dhalinyarteena iyo aabayaasheen iyo awowayaasheenba inay iska daayaan waxaan waa dhibaato oo mukhadaraad ilaahay muu banay waa fawaaxisho intaas uma leeyahay anugu qaadku dhibaato mooyaane wax faa'iido inoo leeyahay ma jirto waayo iminka waxaad arkaysaa dad badan oo halkii howlo kale ka qabsan lahaayeen qaadunku mashquulsan wixii soo gala halkii guryahoogiyo reerahoogiyo caruurooda xanuunsan ay ku geylaayeen jaad siisanaya waxaad arkaysaa intii dadku wax kale ku mashquulsan yihiin dad qaad mooyaane wax kale baan ka fikirayn ana horta waxaan odhan marka run laga hadlaya qaadku ma wanaagsana caafimaad aanu ma wanaagsana marka ilaahay waxaan ka baryay inuu ilaahay inamadeen iyo raggeena inooga soo hadeeya qaadka qaadka si la hormaysay waxaa hadda jir nagaga yimid etoobiya waddankan la jaarkay etoobiya iyo weliba dalka yeman boqoradii hore marka hadda dhibaatada fugtiska leeyahay waxaa ka mid ah waxa uu yareeya hamada cuntada iyo waxyaaba kale lamid ah ayuu yareeyay qaadku waxaana selurbise boqoradaha hore etoobiyaanka iyo yamaanidu ay u isticmaali jireen dadyooga ciqaabayaan qaadku waxaa kale oo isticmaali jiray culammadii hore herer deganayd waana sibonaag magaa herer loo yaqaano anigu macalimadeed wax kusoo bartay kollejkeyga herer ahaa markaa daraasadan soo sameyno risejo badan oonu sameyna intaan herer joogna ardaydeedii waxaan ogaanay qaadku waxyaaba badan in waxay noo sheegeen herereeda degan meesha beerata ama oromadu in inanka yar markuu afarta jir gaado qofku uu cuni jiray jaadka laakiin dadka yar laga ilaalin jiray beriga waa culimadoodu culimaduna ilaalaan isku dhiibi jireen markay qur-aanka iyo xadiista iyo burdaha akhriyayaan iyo qasaayidka akhriyayaan oo diinta ku raaci jireen imika waxaa arkaysaa ilmo yar inta lagu kiilost afarta jir markuu gaado ee qaadka ugu bidaabi jiray laakiin imika waxaa la yaabaa waxaa arkaysaa ilmo yaro kiilosta galexit taasi waa dhibaato oo ma dhaba qaadku marka waxaan odhan karaa wuxuu dhibaato leeyahay serfity wuxuu leeyahay economically socially iyo political intaba dhamaad waxyaabahaasoo dhan buu dhibaato leeyahay dhinaca kale adigan ku egno dhaqaalaha cashuuraha naga soo gala ay naga soo galaan laakiin waxyaaba kale loo bedeli karaa siyaabo kale ee loo bedeli karaa dhibaatada waxaa halkan aynu kaga hadlaynaa dhibaatada uu leeyahay bahalkan jaadka la yidhaahdaa jaadka horta dadku waxay yidhaahdaan mar faa'iiduu leeyahay laakiin waxaa faa'iidada ay sheegayaan waa intaa aada gowska ku haysuun amaba ku hor yaallo waayo sababtoo ah intaas markaad ka kacdo waxaa laga yaabaa inaad wixii aad markaa aad fadhiday aad ku tashatay inaad hadhow iska weydo oo aad haddana dib u soo bilowdo aad mar kale aad istiraacdo ku noqo markaa wuxuu la dagaalamayaa
وقتكي بولا دغالميا دغالي لعقتي وخي بولا دغالميا وقتكي سلااد مما كايسيد او وقتكي ده ان سلااد متغيسيد واد فديهيسا marka aad ka kacdo na waxan ku wixii aad u culeysa sulaad aad qabtid waad waad gabaysa marka horta baalkaasi wallahi aad buu inoogu hayaa in een qaadkanu horta muddadan cunayay barigu kontrabanka ayaan baa qaadka la tumi jiray ee sokorta lagu dari jiray ayaan baalkan cunu jiray qaadkanu dadka laba siyaabo buu ka dhigaa mid dhiiga ku jira iyo waxaan is qaadanayeen qaad waa koow teeda labaad qofka dhiiggiisu wanaagsan yahay qaadka uu iska difaaci karaa laakiin qaadkanu wuxuu ugu xumi yahay khamriga uu ka bawruun yahay khamriga la cabo uu ka bawruun yahay wuxuu uga bawruun yahay khamriga la cabo matala nin salqaabsan baad arkaysaa oo adiga ku gareedo gidaar ku qaylaya waad u yeedhaysaa waad ka naxaysaa laba quruj aadaa siinaysaa ninkaasu dhulkaba caga kuma hayo gidaarka ku ciraya laba qorojaad u dhibaysaa labada qorojaad ka marku calaaliyo ayaadana laba kale u dhibaysaa sarqaddu ka shabaysaa marka qaadkan waa daroogo teeda labaad dad badan buu haligay dad badan buu dhibaateeyey nin baa xaas gabadh qaba oo caruur u dhashay oo halku caruurtiisa uga fooftegi lahaa uu ilaahay wuxuu soo gelin lahaa caruurtiisi iyadaba biilka masaarifta u keeni lahaa ayuu isagii wixii dabka saaraya taaliftayguna arrinkaa ku dhaqaaqayna dee xalaal maaha wa xaaraan ma fahantay qaadkana wuu dhibaataysay oo mid kale qof kastaba waad ka yaabaysaa siduu ka dhigayo marka qaadkanu horta waa geed baas waana geed shaydaana ma fahantay alka rabiyo aniga laftayga waan qaylaa laakiin dadka anigu ku qalqalee ku dawaqee dhulkana madaradaha ku dhigo horta anigu maye dhiigayguna waa oblas marka wuxuu sheegayaa dadkan uu qaadku saa ka dhigayo waxa wanaagsan inay qaadka iska daayaan faa'iidana ma keenayo khasaare weyn halka Itoobiya dhaqaalo dhan Itoobiya ku khasaara dhaqaalaha dhan واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها